السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو شبكة دورك إجراتي في قدوب بدأت حلقاني داوان دون تان وحا كمدا وقاميها ما ملكك ملقارك أه إساسي قاتمو عبد القادر فردية وكدقي قرش عيدان كي توبيا قدها اللوغسو قلين يديقان دا إساسي قاتمو إساقو شاقيني سيادك وقدقا لمي دونان أرنتاسي هي أدى حسردها عالم كأو شاكتاي إن دولد إمارات كواي كلو بلاد حي دمع والده أي توبيا أي كرادين أي سوقيب كميدا بيها ودن كالصوماليا يدو دينا عكالان الدولد دحي مقدشو أمان أسو جيدسي هي أدى سي ودامدا تركيغا إيا صوماليا وصر رسميها أوكرا صحيح ديه شيس تاريقيا ولغوصو سارا يو قيراد كشدالك ودن كصوماليا كاسو حوكتي ساي نوحالكاني خوريكا غسي باهيني وحان كالو يدينسو قدبين دونا فافاهين كسابسان تاليي قوتدا بودو جاني عيدان كحوكا دالك صومالييد ولغود لي قبل كمدوغا إيا شركادها دوليماد كصوماليا وسيادة كجوابي قرالكي كسو بحي وزارة قاديد كا اي دولة دا الصوماليا قدوبة ايا وحي كالايا سوكور نبوان دين سو قدبين دوناها ديا لها ود لحرا لكا نقطة ديار قروبة ساحي بيال اسكو صلا بشاها بور مركالي حالكاني وقراء تيفي حاسوس نوها ديا تشوك تدحلق السلاة دا سو قد واجبك اللي كساران ديبنا وقصو اللابو داو الشادة موقالكن آنكو بلابي هقاميها مامولككو ميلقار كاهي اساسي قاتمو مداني عبدالقادر احمد او علي فردية ايا وحاو كاها اللي ارمكو ادن وراركا اللي حريرها ان عيداما ايتوبيان اهل لقينيو قدها ديگانا دا اساسي قاتمو سي ايو قرب سيان عيدان كاميلاتريكا سوماليلان هقاميها اساسي قاتمو عبدالقادر فردية يانا عرينتا سي وقدقاي دولاد دا ايتوبيا وحانو شاقين اي سان مرنبا اقبالي دونين فرقلين عرمها قدها اه او لغا سمييو ديگانا دا اساسي قاتمو هقاميها او بقلال دادوينا كلها اللي مقالا دا لاس عانو دي حارونتا قبل كسول ايا وحاو شاقاي ان اي سي اداق وقدقا لامي دونان هادي ديگا ندو دا لسو قليو عيدا ما ايتوبيان اه سيدو كلا وحاو انتا كدري ان شعبكا اي يغو مسول كي هينس لماركانا كهور تاقي دونان عيد كاستو كسو حد قدوبتا هاد ديگا ندا اساسي قاتمو وحاي نو اقبالي كاري نو ما احان منا اقبالي دونو دادكا يغا ايا دالكا يغا انغا كمسول اه ان عيدا ما كلا لدولكا نو اما لسو فرقليو ما اقبالي نو وانا كدغا لمينا ايو يري هقاميها كوميلقار كهي اساسي قاتمو عبدالقادر احمد او علي فردية سيدو كلاوحا وفرين او دري الدولة دا فدرال كهي الصوماليا او قباقي اني سي ادق او قرب استاكتو موقف كه الصومالي النمو اي كوچوغان شعب كه اساسي قاتمو هقاميها قاتمو وحا وكلو شاقي ان دولة دا دحلو قبا هاي هاي إنه كقيب قادة توسيدي دالك اللوغة الدفاعي لها عيد والبقو قطر كو أهمد نمدا دادك الصوماليات دينا عكلا عيدا مدا قاتمو أيو كو أمري إن أي هيغن بوحا قلان ونديار قروبان دولان كستو كغي مادها دينا عالصومالي لان أما عيد كلاو إيادو أي وداتو حادل كهو قاميها إساسي قاتمو أيا كسو بيغميا iyadoo todobaadkii hore saraakiil ka socota militariga Itoobiya ay tageen furimaha dagaalka ee gobolka Sool isla markaana ay isku horfadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Qaatumo waxana si gaar ah ay u booqdeen saldhiga oog saraakiishani ka socotay dawladda Itoobiya waxana isla waqtigaasi soo baxay wararka sheegaya إن عيداما إيتوبيان أهي قدها وقلايان ديگانا دا إساسي قاتمو سي أي وقعان سيان عيدان كا سومالي لان او دون ييني مركالي قعان تو دا ديبو قسو عشدان مقالا دا لاس عانو دي حارونتا قبل كا سول
iyo dhulka kale ee ku xeeran oo laga soo saaray 25ka bishii Agoosto 2023 sidoo kale hadalka fardhiye waxa uu ku soo beegmaya iyadoo haatan ay taagan tahay xisadda ka dhalatay heshiiskii badda taasoo u dhaxeysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya waxaan aad u sii xoogaystay muddooyinkii dambe wararka sheegaya إن مدحوينها الصومالي لان موصد بيحي ودونيو إن إتوبيا او اوكاشادو سيدي او غعانتي سادي بغسو عشان لها قبل كسول هل كسول غسو جبيي عيدان كيسا ملاتريغا هي عدال لسعود كحسردها الدون كي مغا عيدا لوسو غابيو اي سي جي ايا واربحين اي صوصارتي وحاي كوشيكتي إن مسوليين تدولة دا فدرال كي الصوماليا ay si hoose uga cabanayaan dawladda Imaaraadka Carabta iyagoo ku eedeynaya inay ku lug leedahay heshiiskii xadgudubka ahaa ee Itoobiya ay la gashay madaxweynaha Soomaaliland horantii sanadkani warbixinta hay'adda xasaradaha caalamka waxaa sidoo kale lagu sheegay in aragti ahaan taas mid la mid ah ay qabaan diblomaasiyiin badan oo ka mid ah kuwa caalamka isla markaana ku foogan haatan arrimaha la xiriira xisadda Soomaaliya iyo Itoobiya hay'addu waxay sheegtay inuu aad u xoogaystay tuhunka laga qabo dawladda Imaaraadka Carabta oo ku garabsiinaysa Itoobiya damac ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya isla markaana ay shanta ugu jirto xisadda labada waddan tuhunkani waxa uu yahay in dawladda Imaaraadka Carabta ay bilowgii ilaa iyo hadda dhexda uga jirto xisadda ka dhaxalaysan labada waddan ee deriska isla markaana dhacaha bariga Afrika waxana xukuumadda Dubai ay ka mid ahay dhinacyadii kula taliyay raisul wasaaraha Itoobiya inuu heshiis noocaas iyo kala hadla gala madaxweynaha Soomaaliland kuna xad gudbo madax bannaanida iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka dhacay dawladda Imaaraadku Itoobiya waxaa ka mid ah in aysan jirin cid ka hadashay ama dood ka keentay heshiiskii ay shirkadda DP World la gashay Soomaaliland kaasoo la xiriiray ballaarinta iyo gacan ku haynta dekedda magaalada Barbara hay'adda xasaradaha caalamka ee ICJ ayaa dhanka kale dawladda federaalka ee Soomaaliya ku amaantay inay aad isku xakamaysay welin ay xeerinayso wax badan ay sanna qaadin wax talaaba kadib go'aankii lagu celiyay diyaaradii Itoobiya ee wafdiga u waday magaalada Hargeysa hay'addu waxay sheegtay in marka la eego talaabada xadgudubka ah ee ay ku dhaqaaqday Itoobiya dawladda federaalku ay aad u xakamaysay ficilada ay kaga jawaabaysay arintaasi isla markaana ay waxyaabo badan xeerisay hay'addu waxay sheegtay in marka la eego talaabadii xadgudubka ahayd ee Itoobiya in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay aad u xakamaysay ficilada ay kaga jawaabaysay arintaasi raisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan meel fagaare ah ka hadlayay waxa uu sheegay in sababta ay u eryi waayeen safiirka Itoobiya ciidamada iyo diyaaradda Itoobiya Airline inay tahay in ay dhowrayaan xiriirka darisnimo iyo in aan dib loo soo faagfaagin cadaawaddii taariikhiga ahayd ee ka dhaxaysay labada dal sidoo kale hay'adda xasaradaha caalamka ayaa waxay qirtay in Soomaaliya ay leedahay gacan sareynta dhanka diblomaasiyadda iyadoo caalamka ku qancisay gardarrada Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed sidoo kale ay ugu xadgudbaysa madax bannaanida iyo sharafka ummada Soomaaliyeed warbixinta ayaa lagu sheegay in markii uu Abiy Ahmed xilka yimid uu si weyn ugu ololeynayay in shacabka Itoobiya ee 120 milyan ah uu heli doono bad isagoo jeediyay khudbad arintaas la xiriirta bishii Oktoobar sanadkii 2023 hadalkaas oo loo fasirtay inuu Eritrea duulaan ku yahay balse uu cadeeyay inuusan saa ula jeedin hadalkiisa
دولدا مدحويني حسن شيخ محمود ايا حرير دولالا هاي ديماراتك عربتا تاني يمركي وحلكا يميد يدا او دالكا سي اوها كي اوه ريي او بوقيها سياشي توهنك لحرير ايتوبيا ايا تاس كبدلي وحبادان سيدا يشيكتي هي ادا حسردها عالم كي اي سي جي سيدا كامو قطاور بحينتا Somalia ayaa caalamka iyo heeyadaasba waxay la wadaagtay in dawladda Imaaraadka Carabtu ay shanta kula jirto heesada labada wadan Itoobiyana ay ugu heelinayso qaadashada qayb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed Horeba siyaasiyinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa shaki weyn kaga qabay dawladda Imaaraadka Carabta oo wixii ka dambeeyay heesadaasi markii ay bilaabatay لعاق بلايين دولارا هاسيسي توبيا سي ايوغو هرماريسو كابايا شيدا دقالها دلالكا توركيغا يا سوماليا يا كلا سعيح ديه شيس تاريقيا او قسيا هاساهمينتا يا قدستا شيدالكا ايوغو سيحو جيه حريركو دا كديبه شيسكي دفاع ادوان ايوغو دقالين مقدشو ايا انكرا heshiiskan ayaa beegsanay hakeedka shidaal ee aagga dhaqaalaha badda ee wadanka Soomaaliya oo aan wax horumar ah lagu sameeynin tan iyo markii ay burburtay dawladdii dhexe ee dalka Soomaaliya sanadkii 1991 heshiiska ayaa waxa sidoo kale qayb ka ah saaminta dhanka dhulka ee qeyraadka shidaalka Soomaaliya مالين كورايينو چانل کاني كباحين ني قبان قابد هشيس كاسي إنغو سو باندق ني قدية كاكال سعودة لبادة دل او كسوغنا دل کا توركيغا إسلامار كان دياري ني هشيس كاني تاريقيغا آها إي لغو سو سارا يو قيرات كشدال کا ودن کا سوماليا دبعان إلي مهيما هو كسوغنا دل کا توركيغا يينو كهل ني مالين كورا حوكتا هشيس كاني اي دياري نيان لبادة ودن kaasu lixiriiraha soo saarista sahminta iyo dadajinta shidaalka wadanka Soomaaliya heshiiskan waxa magaalada Istanbul ku saxiixay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga Albarzlan Bayraktar iyo wasiirka petrolka wadanka Soomaaliya Cabdirasaaq Umar Maxamed talaabadan ayaa imaanaysa kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay gaareen Itoobiya iyo Soomaaliland kaasu adis ababa siina iya marim badeed iya saldig iidanna. Heshiiskaas ayaana waxa siyaadag. Heshiiskaas oo siyaadag ay kaga hortimid dawladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo laga jawaabayo ayaa Ankara waxay heshiis difaac badeed oo 10 sano soconaya la gashay Soomaaliya. Bishii naga tagtay kaas oo Muqdisho ay sheegtay. inuu Turkiga ku waajib yeelayo ka difaacidda badda Soomaaliya argagixisada burcad badeeda iyo halista dibadeed ee ku xad gudbi karta madaxbanaanida iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed heshiiskani taariikhiga ah ayaa sidoo kale waxa Turkiga uu ku hormarin doonaa qeyraadka badda Soomaaliya ee aagga dhaqaalaha gaarka ah ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa horey uga hawlgalayay xeebaha Soomaaliya iyo gacanka cadmeed iyagoo qayb ka ah xoogaga la dagaalanka burcad badeed ee qaramada midoobay ee la aasaasay sanadkii 2009kii Turkiga ayaa qibrad fog u leh saaminta tamarta ku jira badda waxayna sanadkii 2020kii heshay gaas ku jira waxaana 2020kii uu Turkigu helay gaas ku jira badda madow warbixin ay soo saartay dawladda Mareykanka ayaa tilmaamaysa in Soomaaliya ay leedahay kayd saliid iyo gaas oo dhan 30 bilyan oo barmiil balse ay u baahan tahay maalgelin qaadan karta 3 ilaa 5 sanadood sanadkii 2020kii dawladda Soomaaliya ayaa heshiis shidaal sahmina la gashay shirkadda Mareykanka ee Coastline Exploration kaasoo lagu saxiixay 7 ka mid ah xirmooyinka shidaalka badda shidaal qodista ayaa la qorsheeyay inay bilaabato 2025
balse dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhawaan sheegtay in shidaalka ugu horeeya Soomaaliya laga soo saarayo dabayaaqada sanadkan 2024 waxaana ay sheegtay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud in la dadajin doono si looga faa'iideysto qeyraadka ku jira dhulka Soomaaliya dhinaca kale Soomaaliland oo aan haysan aqoonsi caalami ah ayaa heshiis shidaal sahmina la gashay shirkadda fadhigeedu yahay magaalada London oo la yiraahdo Channel Energy 2022 heshiiskaas oo ay sharci darro ku tilmaamtay dawladda federaalka ee Soomaaliya sargaalka tirsanaa ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa lagu dilay duleedka magaalada Amaare ee koonfurta gobolka Mudug waxaana dilay askar ka tirsan ciidanka dawladda sargaalkaas oo lagu magacaabay jiray Mustafa Doobsha ayaa dhawaan loo wareejiyay guutada Abu Dujana oo fadhi weyn ku leh magaalada Amaara ee koonfurta gobolka Mudug isagoo laga dhigay taliyaha guutadaasi wararka laga helay qaabka loo dilay sargaalkaasi ayaa sheegaya in qaar ka mid ah askarta uu xukumeeyay ay difaac ka baxday waxayna isku dayeen in ay baxsadaan taliye Mustafa ayaa se isku dayay inuu xaliyo askarta gadooday oo difaacoodii uu ku celiyo balse waxay ku fureen rasaas uu ku geeriyooday taliye Mustafa ayaa ahaa laba xidigle ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon ciidanka lagu soo tababaray Eritrea waxaana loo wareejiyay guutada Abu Dujana oo ah ciidan saddex bilood kaliya lagu soo tababarayay dalka Uganda meydka sargaalkaasi ayaa la geeyay magaalada Wasil ee gobolka Mudug waxaana lagu guuldareystay in la qabto askartii ka soo baxsatay difaaca ee dishay taliyahooda taliye Mustafa Nuur Suudi oo ku magaca dheera Mustafa Doobsha wuxuu ka mid ahaa saraakiishii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee deegaanada badan ka xoreeya argagixisada waxaana laga jeclaa gudaha ciidanka balse caawa ayuu ku baxay gacanta ciidankii uu talinayay ciidanka Abu Dujana waa hal guuto dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda waxay qaateen koorso yar oo saddex bilood ah waxaana lagu tilmaamaa ciidan aad u fowda badan dhowr jeer ayay dileen saraakiishooda kana soo baxeen furimaha dagaalka iyaga oo gadooda muujinaya sargaal kale oo taliyaha ay caawa dileen ku haybaha ayay hadda ka hor ku dileen deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ururka shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ay uga jawaabayaan warkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyagoo sheegay in wasiirku aysan soo hadal qaadin arrinta sababtay caqabadani midowga shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay in wasiirka gaadiidka ay si waddo hanjabaad ka dhana shirkadaha iyagoo madaxda dawladda ka codsaday inay tallaabo ka qaadaan wasiirka waxay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uga mahadceliyeen sidii uu xalliyay arrintii ka taagnayd airport-ka Dancade ee magaalada Muqdisho halkaas oo xayiraad ay ka dhacday dhanka duulimaadka ah sidoo kale ganacsatada ayaa soo saaray qoraalkani waxayna ku sheegeen in wasiirka ay dhowr jeer ku xadgudubtay shirkadaha diyaaradaha dalka iyadoo shirkado ajaanib ah u ogolaatay inay ka shaqeeyaan gudaha dalka ururka shirkadaha diyaaradaha ayaa wasiir Firdaws ku eedeeyay in xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u gacan gelinayso shirkada gaar ah iyadoo ujeedadu ay tahay dhaqaale abuur sida lagu sheegay qoraalka waxay sheegeen in lacag $9 ah ay doonayso wasiirku in laga qaado qof kasta oo ka duulaya garoonka Dancade taasoo sharci darro ay ku tilmaameen in laga laabto go'aanka si qaldan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.